idinka kulmiye ahaan dowladda hadda ka shaqeysa hoolkeediiba waxaa ku wareejisteen wadaadadan korraysinka inoo sameeya kulmiye ahaana haddaad dowladda soo socota noqotaa sidaa sisi ahaanaysa mise hoolkeedii ayndaa uga soo celinaya hay-adda naraad qeybo badan awooddeedii haddii ay nagdhaa waxay haysa waxay ahayd inay soo sugto daatada iyo sahaminta iyo waxa loo baahay loo qabto hadba abaarta jirta marka naraad waxay hurgeel ahayd may jirin dhaqaalo buuran oo dalkeena dowladdu ay maanta iyadu kaleed kaga dhici karta inay ka hortagto ay abaara tamartii xukuumadda iyo naraada xukuumadda ka mid ah ee qaban lahay way ka weynaatay abaarta waxay u baahday in qaranka oo dhan isugu tago muxaafid mucaarid sheekh taajir ardi marka waxay u baahday in la sameeyo wafdi qaranka oo dhan ka kooban oo hadduu yahay civil society tujaar culimo culimmada qura ma aha qaranka oo dhan baa lagu aamiyo saa darteed si ay unta transparent ilaacdu loo xubinaysa ayaan ugu gudan maqanay laakiin haddii aan laydhaaho waxyaalaa ka baranay abaarta waxa ka mid a oo dowladu loo saaraaba ay fulin kinto qasaba oo aynu arkayno in aynu yeelano kay dhaqaale iyo technicalba oo abaaraha laga hortago taasi waa naysa manic xornimo lagu soo noqotay markii awoodaa yeelaaaogaaday hadda waxa lagu socdaa waa hogaantaa waa warkeeda waa xoriyadeeda waa horteeda laakiin awooda iyadoo ay kay ama wax ku lahayd baa lahayd saasaa keentay dadka lagu socda jiro marshaxa waa sidoo sheegay ee gudoomiye meesha waa wada shaka ma aad ku weyn yahay